guddiga cusub ee doorashooyinka Soomaaliland oo inta weyd ay u socdeen kulamo ay kaga rinsanayeen kuna darsayeen waqtiga ugu haboon ee ay ku qaban karaan doorashooyinka isku seedkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa markii ugu horeysay sheegay in muddo 9 bilood ah kadib oo ku beegan bisha May ee sanadka soo socda ay ku qaban doonaan doorashooyinkaas sidaasi ay ka sheegeen madal ay hoggaanka xisbiyada dalka ka jira goobjoog ka hayana waxaan arintaas faahfaahinaysa kartoon shaqsan oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Soomaaliland Komishanka doorashooyinka qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 73/2007 xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20/2005 waxa maanta oo taariikhdu tahay 23/8/2020 komishanka doorashooyinka qaranku uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka komishanka doorashooyinka qaranka oo in muddo ahba ku hawlanaa kana baaran digi sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan wuxuu fadhiyay wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka jadwalka diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood oo kala ah qaybta koowaad diyaar garowga guud ee diiwaangelinta cod bixiyayaasha qaybta labaad qabsoomidda diiwaangelinta cod bixiyayaasha qaybta saddexaad diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan jadwalkan waxa uu ku mideysan yahay muddo 9 bilood ah waxaana fulintiisa iyo hawlgalkiisa laf dhabar u ah dhamaystirka sharci iyo dhaqaale inta weyn Soomaaliland waxa la naawilayay waqtiga ugu macquulsan ee ay guddiga doorashooyinka Soomaaliland ku qaban karaan labada doorasho ee wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhaaf ah waxaana taasi ay soo afjaraysaa rajo la'aanta inta badan laga qabay doorashooyinka labadaasi gole oo dalka ka dhacay war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday waxaad ku riyooday ku riyooday shirkadii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yiraahdo kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland tayo waa Telesom.